محمد بيك الله عن الجواب تهلا حدا صدوه ما قرته وحيرك بعد فرتون بالبرارك أوفيشيال كدعوة حتى حمر عاشان قولي محمد بيك أنا هتكون سو جوابي فكين سو ما الله قشنت واحد وحكا أصلها إن سمال الله سيدايا يبنى نرد بهرية وهي حتى يموه أقل هذا اعتراف كودا قال حيو لما تدنوا ويكب حيسا والولا له مقدشة هذه اللي يجمع لي وحال الله سمال سيداي حتى الناس حقيرين وادت شراء بحوين يا فرب الله سامري ويسمى قرية أنا قلت عندك ما هي بس سمال أنا ولاته محمد بيك الله عن الجواب تهلا حدا صدوه ما قرته وحيرك بعد فرتون بالبرارك أوفيشيال كدعوة حتى حمر عاشان قولي محمد بيك أنا هتكون سو جوابي فكين سو مالا قشنت واحد in balan baad deedas wax xeerada laakiin inta badan jawaab laga ma bixiyo anigu waxaan salaamayaa ummada Soomaaliyeed meel kasta oo joogta inta Soomaaliga ku hadasho meel kasta oo joogta waa salaamayaa ma muqdisho mise inta kale muqdisho iska maqnaatade laakiin inta kale way iga badan tahay hal dollar haday siyaan average baan in balan baad deedas wax xeerada laakiin inta badan jawaab laga ma bixiyo anigu waxaan salaamayaa ummada Soomaaliyeed meel kasta oo joogta inta Soomaaliga ku hadasho meel kasta oo joogta waa salaamayaa ma muqdisho mise inta kale muqdisho iska maqnaatade laakiin inta kale way iga badan tahay hal dollar haday siyaan average baan in balan baad deedas wax xeerada laakiin inta badan jawaab laga ma bixiyo anigu waxaan salaamayaa ummada Soomaaliyeed meel kasta oo joogta inta Soomaaliga ku hadasho meel kasta oo joogta waa salaamayaa ma muqdisho mise inta kale muqdisho iska maqnaatade laakiin inta kale way iga badan tahay hal dollar